walaalaha furinta ku jira walaalaha dagaallamayo waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno soo diyaarumaniin waxaa jiro meel kastoo la taagan waxaa jiro dad aan ka araalli ahayn markay arkaan wejigaan sharaftale markay arkaan oo taagan ciidankan ka nax ayaa jira haddii dadweynuhu ay ku farxaan hooyada faraxda aabbiyo farxo mid ka naxayo cadowga adigu farxad bay kuu tah waxaan halkaan leennahay adowgu waa jaba ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed meel walbo joogaan ma seexdaan ma farhiistaan arintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda waxaa jira wady hadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa la yahay cudur in la gooyo ma ogiye aan uskooni iyo weji kalaan lahayn wadankanay kaankaraha ku dhex jiro inaan sifayno

inaanu noqonno wejiga isku hallaynahayn soo saas maahan walaalaha furunta ku jira walaalaha dagaallamayo waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno soo diyaarumaniin waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh waxaa ciidan le ciidan ah ciidan dishibiliin leh waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo markuu arko دد وينها يا شرط عدد وينها أنا أي كفر حيان شغا قصر الله هيا هيا ولا الك أبا دد كان مغ مغ جلسن إلى عيدا كحوق كن حان ما هن وين الكفر حان وين كفر حان وحد وحاتين هذيك إلى رضي غرنك كركاس وياتين ما ذا وكركي إلى أنت كركي وياتين ذلك أيا الله يا الله إلى الله يا madaxdii waxaa loo baahan yahay bulshadii markii wadda la qabto ama wadda la xiro ama shaqo la wado hooyaa soo baxday hooyada waxay tidhi hooyo waa xanuusanna meeshaan gaaria naa tag cajuusay ee cidabka daran ma aha hooyo waa waxaan darayska aan wadanno waxaa laga keena shacabka darayska aan wadanno waxaa laga keena shacabka shacabku markayna arkaan hadday nagu farxaan cadowgina qarin maayaan halkaasay ku diyaar garoobayaan haddii shacabku ay naga naxaan waxay soo aruurnayaan oo jaanis u bannaynayaan cadowga waxaa loo baahan yahay shacabka inay nagu farxaan markayna arkaan shaqadannadan inay adag tahay oon madaxda la baylihin la baylihin waxaa taagan shacabkii waxaa isu soo okaysanaya cadowi haddii shacab ama waalid ama hooyo meel istaagaan waa in si kalsooni leh oo digtoonileh loo baaro markaad baarto oo ogaato in alaabta cadowga dambiishaa u soo gelin karaan xagga loo gelin karaa markaad ogaata inay saf yihiin inaad waalidka u naxariisataan in loo naxariisto aabbayaashii waxaad ogaataan waxaan badbaadinaynaa waa dalka waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayay waxaan waardeeynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiigganagii waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo waxaa jiro meel kastaoo la taaganya waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigaan sharaftala markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira haddii dadweynuhu ay ku farxaan hooyada faraxdo aabbiyi farxo mid ka naxayo cadowga adigu farxad bay kuu tah haddii tisida loo libasan yahay unug iyo koox iyo horin tishibilinka iyo samaamiirta la kala maqlo meel kasta oo la tago cadowga waa loo guulaysanayaa waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadda aan leeyahay ciidankiinnaan meesha taagan oo dhallinyarada ah waxaad soo marteen istaakullo waxaad soo marteen howlo adag waxaad soo marteen tababar iyo tireen adag in aan kaga faa'idaysanno cadowga dadkaannagana ku badbaadinno annagana qarankanna iyo caalankanna iyo sharaftanna aan ku badbaadinno xoogga dalka oo soomaaliyaed oo dhanna aan magax ku yeelno soo saamahan